كوحدة النفل عارية الشباب كل الشيغو أياك نوحا كبادان تيراهان أرديدا دوكسيكي سارة كبادان تو قول كبنادر تيراهان أياك كبادان حدانا مالين كاست انتاي نوصو دونتان بقولال لنيرا أما كنتميد لنيرا حال دورا أقون يهنا دل كود وح أبرتي دل كود إيمان سادة دل كود أسو بحي إني نغد دلانا أقبلنو لابا مالين كدبنا عن انتا اسكتر تيرانا حدانا ماشي كل لابنو وحنا عام في عكارو أما نغادة كرنا ما لأن يرى ذي سجد ما شاهد يسي، ماشى سكوت جمع سنة يسي، كون نسنة يسي، دل كودا يدد كودا آميني، أيوة ظروفه عن أجن هاي، عذق، علوس دل كودا أيوة كوه سكوس واحد برتاي، ظروفه شغل عنا دي ربت أود أرتان أجن هاي، أنت إيمان صدق دل كودا أي سن كتهريبين أي، أيوة سجد ما شاهد أي، أنت اللي ما درس الله حسوقه، وعرف أستاذ سلم إذا أيوة نينا أنت عسي جودهان. والدين الصوماليات دان يرادا سيدا حدا معمد هويب انت كشكتي اي وحبادن كواد كيسي دان يرادا سي صوبر باري انت سلسو كيسي صو وحباري مركي تاقناين مرحلة دي اها اينا انتفاع سادان قوليو ارحان لابيال اح اي مقع اي وحا اي وطان كبين شيغا اي وحا اي كو قرابان ايان اي دين تا اي كو شيغا ايان اان لديه كرن دين واي ايا waxay meeshaas ku xasuuqeen ku baabiyeen dhalinyarada Soomaaliyeed ayaguna oo tacsiinay waalidintaas intaas kadib waxaan rabnaa dhalinyaro inaan isweydiino waxa maalin kasta dhibta iyo dhibaatada iyo xasuuqa uu ku dhacay waa dhalinyaro Soomaaliyeed maalin Ilaahay keeno kooxahan nafla caariga ee qawaarijta ee markii culays lagu soo saaraba amma lagu soo baabiyo meelaha furimaha cida ay tabar ahaan u arkaan inay ka arsadaan waa dhalinyaro waxaan rabnaa inaan isweydiino meesha ay hadda dhalinyaradu ku xasuuqeen ee hotelka beach view iyo guud ahaan area-da xeebta liido dhalinyarada isaga damaashadeysay ee meeshaas ku jimceysanaysay ku nasanaysay dalkooda iyo dadkooda aaminay ee ayagoo duruufahan ognahay ee adag ee culus dalkooda ayuu ku heeso ku soo waxbartay duruufaha shaqal aanayd ee dhibta ay u dheertaan ognahay inta iimaan sadeen dalkooda aysan ka tahriibinay ayagoo isaga damaashaday inta la yimaado darsan loo xasuuqo yaani waad garan kartaan waxay u socdaan ma ahan diin ma ahan dawlad ma ahan siyaasi ma ahan ganacsado cid ay u socdaan xaqiiqda ah ay rabaan waa dhalinyaro sababtoo ah hadii ay run qabaan ama ay yoolkoodu yahay dadku ay la dagaalamayaan ama cid ay la dagaalamaan haday yihiin dawlad haday yihiin hay'ad amni xarumaha hay'adaha amniga saldhigyada xarumaha dawladda degiin ay inta soo dhaafeen ay waxay u yimaadeen dhalinyaradu meesha ku caweynayaan meeshaas waxaad ka fahmi kartaan meesha ay u socdaan targetkooda targetka kooxahan nafla cariga qawaarijta waxa waa haddaan cod dheer ku sheegno iftiinka quruxda iyo waxa ay dhalinyarada Soomaaliyeed dalkooda ay ku iimaansadeen ay ka shaqeynayaan ayaa dhib ku ah waxa dhibeyso in qof dhalinyaro wax bartay ee si nabada ama si maxaa la dhahaa casriyeysan jabi galab isaga qaadanaya meeshaasi ayaa dhibeyso waxaan rabnaa marka anaga maanta ka halkan ka wasaarad ahaan uma taagnina waxaan u taagnaa ka dareen dhalinyaro ahaan waruntii aad maanta aan rabaa inaan halkan ka sheego waxaan la dareenahay dhalinyarada halkan madashaan iyo madasha Biritoole ee eelaamisay ee ah kulanka la isu soo baxa baroor diiqda dhalinyarada shahaadada ahayd ee kulanka dhalinyaradu ay dareenkooda uga falcelinayaan maalinta Biritoole ay ku dhawaaqeen ayaan la dareenahay maanta marka halkan taaganahay cid aan la dareenahay waxa waa dhalinyarada kulanka soo eelaamisay ee maanta halkan u taagnay inay eelaamiso dhalinyaradu waxaan rabaa inaan kula dardaarmo looma dhinto cabsi shabaab ee waxaa loo dhintaa ajal ninkii ajashii soo gasho waa dhimana waxaan rabaa inaad isweydiisaan haddaad shabaab ka cabsato ama baqdin cabsi shabaab kugu jirto ee kan shabaabka wax dhibaya gurigaaga ama markuu soo agmaraayo deegaankaaga aad indhaha ka laabato adigoo awooda inaad ku wargeliso hay'adaha amniga ka qabato ummada aad cabsi darteeda oga aamusto waxaad ogaataa markuu ku soo dhaafo qofka uu dilayo waa walaalka
وولاشا وفاميلكا وإهلكا ما أنتو حان أمسانهاي لبعتادي مشاقادة إماشاس كي جايستين مجيرو قوري أوسان سامينين مجيرو إهل أما قوي سوماليات أوسان ما أنتا دل إدبات أوسان تاوانين مجيرو وعربنا مركة لان يرادا إنان كواد كينو لو مد انتو عبسي الشوابي وحالو انتا أجل أجل شادا ديگا شواد إمانيسا ما حد وحان ربنا إني لان يرادو بنان كوسو إستاغان كوحان نفل عارقة ee maalin kasta dilka ugu xukumanahay inaan iska qabanno u midowno saan isaga suuli lahayn waxaan aaminsanahay aniga marar badan aan ku celceliyay kooxda nafl caariga shabaabka la sheego ayaga dhan waxa ka badan tir ahaan ardayda dugsiga sare ka badarto gobolka Banaadir tir ahaan ayaga ka badan haddana maalin kasta intay noo soo dhuuntaan boqolaal dhalinyaro ama kontumeey dhalinyaro haldoora aqoonyahana dalkooda wax u bartay dalkooda iimaansaday dalkooda u soo baxay inay naga dilaan aan aqbalno laba maalin kadibna aan inta iska tirtirana haddana meeshii ku laabano waxna aan fici karo ama aan qaadan karno ma dhalinyar waxa rabnaa ha ahaato kulankan ama ahaato mashaqadan kii ugu dambeeyay ee dhalinyaro u geysteen ayaguna ha ahaato kii ugu dambeeyay ee wax u geysteen dhalinyaradu hana arkaan inay eedsadaan aan tusno falcelin dhaba aan tusno ka jawaab celin saxa dhalinyaradu haday haday midowaan gacmaha isqabsadaan waxaan aaminsanahay in maxay toole nimanka nafla caariga aysan ku soo gambe karin waxaan rabaa markii kalmadeed inaan ku soo gaabiyo dhalinyaro hadaad qof shabaaba ama qof ma taqaana kooxaan qawaarijta ee aad ku wargelisayda amniga ee laga qabto waxaad u dhigantaa adigoo nafaf badan badbaadiye hadaad hal naf badbaadiso aayada quraanka waa tii ahayd waxay u dhigan tahay inaad badbaadisay nafaf nafaf badan haddaad hal naf nooleyso aad noloshaas ninkan dhaafsiin lahaa ka hor istaagto macnaheedu waxay ka dhigan tahay adigoo nooleeyay nafyaal badan marka waxaan rabnaa dhalinyaradu aan ku adkeena inay dhalinyaradu aysan noqonin isu soo baxooda iyo kulankooda wax hal maalin baroor diiq iyo hal maalin tacsi ku eeg inaysan noqon inay noqoto jawaab celin saxa inay yeelato mashaqadan tii ugu dambeysay ee aydsadaan idinkaana suurageli karo haddaad isku xirnaataan haddaad mataqaana gacmaha isqabsataan waxaan aaminsanahay shabaab dambe magaaladan iyo guudaan dalka inaan lagu arki karin waa maasantihiin sidaad kulankan u soo aabusheen waa idinla dareennahay waan mataqaana garabkiinaan nahay beritoolan hadduu laa yiraahdo waxaan rajaynaa insha allah inaan kala soo qayb galno waxaan rabaa sidoo kale intaanan ka bixin guud ahaan inaan ugu baaqo dhammaan dhalinyarada soomaaliyeed ee ka wada shaqeeyo hay-adaha private-ka iyo kuwa public-ga inay kulankan dhalinyarada soo abaabuleen berito la dhici doona liida inay ka soo wada qayb galaan kuwa public-ga u shaqeeya xataa hay-adaha dawladda dhammaantood waxaan dhihi lahaa fari lahaa inay yimaadaan ka soo qayb galaan kulankan ee maxay tole baroor diiqda ah shuhaadada dhalinyaraduna ha noqoto kulankii ugu dambeeyay isugu soo baxaan dhib loo geysto ha noqoto kankii ay ku midoobi lahayn ha noqoto kankii ugu dambeeyay hadduu ilaa yaraado waa maasantiin si gaarna waxaa ugu mahadcelinaa baada saxaafadda oo ayagana hari habeen garab taagan ayaga laftoodan ka mid ah dhalinyarada dhibta maalin kasta loo geeyo internet balas waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second ayna la socdaan rasiifar ay ku jiraan in ka badan 4,000 oo kanaal iyo 100 daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah